yaal hadda waxaan ku sugannahay xafiiska iskuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka awdal sheekh xaamud nadiif axmed iskuduwaad baan kaaga mahadcelinaa waqtigaaga qaaligaad na siisay ugu horeyn dhowaan wasaaradda diinta iyo waqaafta ee wakiilka ka tahay waxay soo saartay go-aamo ay lagu joojinayo salaadihii taraawiixda iyo sidoo kale leylka inta bisha barakeysan ee ramadaan ka hadhay habeenkii xalay ahaa waxay ahayd in go-aankaasi hirgalo gobolkii awdal gaar ahaan degmada buurama dhowr masaajid ayaa habeenkii xalay ahaa lagu arkay inay salaadii ay ku jireen islamarkaana ay tukanayeen maxaad ka qorsheysan go-aamihii inaad ka hirgelisaan degmada buurama su-aal wanaagsan ayaad weydiiseen haddii hal masaajid xalay dhacdayna waan qabsannay waan khatiminay ayay yidhaahdeen taasina waa waxaan haba yaraatee khilaaf oo lagu dhaqmayaa amba ka hor imanaya ma jiro waanan isku duubannahay insha allahu tacaala awaamirta ka soo baxaya dowladda waa mid aan ku camal falanno kowna ay ka yihiin culimmadu maadaama yihiin qudwadii lagu dayanayay in iyagu waxa wanaagsan ummadda u hogaamiyaan taasi waajibkaasi uuna wada saaran yahay aad ayay uga dhaqan gashay gobolka awdal khaasaan degmada boorame geesta kale iskuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolkan ee awdal sheekh xaamud axmed nadiif uu hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu arrin u diray dhammaanba culimmada ah masaajidada ee ku yaala degmadani boorama isagoona ugu baaqay inay gebi ahaanba qaataan awaamirta ka soo baxaysa wasaaradda diinta iyo awqaafta ee somalilan ay ku aadan joojiyo salaadaha taraawiixda iyo sidoo kale tahajudka waxay tahay dhammaan a'imada iyo masaajidda boorame waxaan leeyahay xanuunkani in looga soo wada jeesto dhan maxaa yeelay ummadda iskula iskaalmaystaan wixii wanaagsan way guulaystaan walaalayaal waxaan wasaaradda idiga codsanaynaa maadaama aad tihiin qudwaddii muslimiinta ee hogaaminaya khayrka in aad fariinta caafimaadka wasaaradda caafimaadku ina siiso aad ku dabaqdiin hawsha aad dhammaystirtiin awaamirtooda iyo fariimaha ina siinayaan aan ku camal falno dadkana aad ku wacyi gelisiin codsiga ayaan culim ahaan idiga codsanaynaa in aad gobolka kaga qayb qaadatiin maxaa yeelay xanuunkani waa kaan ognahay maanta adduunyada halakeeyey ee caalamkii isku gurman waayey waxaynaan hore u arag oo aad iyo aad iyo aad casrigan dunuubtan bili aadanka ilaahay ku sadsiiya ilaahay waxaan baranaa inuu cafwigiisa inagaga dhaafee insha allahuna ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu dalkeenna iyo ummadda caalam islaam iyo ummadaha kaleba inuu ilaahay ka badbaadiyo jamaal cumar tubeec telefishinka badda cas 24 tv magaalada buurama